qaybo ka mid ah dumarka oo rag waa in la guursadaan. Miyaad garanaysaa noocaas dumarka ka mid ah? Dumarka waxaa jira qaar rag oo ay ka tagaan, hadday qabaanna ay dayacaan oo mid kale ay ka guursadaan. Sababaha keeni kara gabar yahay ninkaada inuu kula guursado adigana uu ku dayaco, miyaad garanaysaa? Mase og tahay ninka aragtidiisu way ka duwan tahay aragtida haweenayda. Marka dhinaca jacaylka loo fiiriyo, ninku wuxuu ka arkayaa guurka iyo isku xirnaanta, dhinac kale oo is haweenaydu ka fiirinay. Jacaylku wuxuu door muhiima ka ciyaaraa shaqsiyadda haweenayda iyo horumarinteeda. Sababaha keeni kara haweenay yahay ninkaadu inuu ku dayaco, kaa tago, kuguna daalo, mid kalena uu kaa doorto waxaa ka mid ah inaad tahay haweenay aad adag oo qallafsan. Ninka wuxuu jecel yahay haweenayda jilicsan oo dabacsan, ee khajilaadda u saaxiibka ah, ee la edbiyey oo nadiifta ah. Ma jecla ninku haweenayda hadalka badan ama adadayga u saaxiibka ah ama eray soo celinta badan. Waana haweenayda weyday si wanaagsan inay u fakarto. Haweenayda noocaas ah ninkeeda uu ku daali doonaa la noolaashaheeda waqti dhow, wuuna la guursan doonaa. Qodobka kale waxa weeye haweenayda isku dayda ninka inay maamusho ama ay ka qaalib noqoto. Haweenayda awoodda isticmaasha haweenay la mahadiyo ma ahan, leanna ragga dabcigooda waxa weeye inay dareemaan ayagu inay awoodda leeyihiin iyo ragganimada. Midka go'aanka u saaxiibka inuu isaga yahay ayuu ninku aaminsan yahay, ee difaaci kara qoyskiisa, ee ilaalin kara. laakiin haweenaydu hadday tahay mid saloolad badan oo aan awoodin inay beddesho nafteeda, oo keliya jecel inay awoodda yeelata iyadu, waxaan arkaynaa haweenayda noocaasa ninka qaba inuu raadinayo haweenay labaad oo uu kaga xero beddesho middaan, waayo gurigay ku ruuxday. ninku waa necib yahay haweenayda aan waxba u aabba yeelin. ninku in badan wuxuu raadiyaa haweenayda ku dadaasha asaga iyo carruurtiisa. laakiin hadduu ninku dareemo haweenaydiisa la noolaashaa uu la nool yahay in mashaakil iyo muran uu mar kasta ay tahay, haweenaydaas oo aan u aabbi yeelin wax walba, haweenaydaas la noolaashaheedu la noolaasho guulaysanaya ma ahan. ninkeedana arrintaa waxay ka dhigaysaa inuu raadiyo mid labaad oo meesha bannaan u buuxiisa. ninku ma jecla haweenayda aan la wadaagayn waxa uu jecel yahay. ninku markuu guursado ma doonayo inuu ilaabo meeshuu u nasab sheeganayay, deegaanku ka soo jeeday, iyo arrimihii uu jeclaan jiray. ha isku dayn gabar yahay marka waxa uu jecel yahay inaad nacsaysid, leanna markaa wuxuu dareemayaa inuu xabsi ku jiro qof nolosha qaybaheeda kala duwan la wadaagayana inuu sahaysan ayuu dareemayaa. kadib mid kaloo asaga la noolaata oo waxa uu raadinaya uu ka helo ayuu raadinayaa oo baarbaaraya. ninku ma jecla haweenayda aan carruurta jeclayn. walaalayaal, carruurtu waxay ka mid yihiin tiirarka waaweyn ee qoysku ku dhisan yahay iyo quruxda reerka. marka haweenayda aan carruurta jeclayn oo aan ku dadaalayn ama aan dhalaynba, ama way dhashay laakiin muhiimad carruurteeda siin mayso, waxyaalo kale ay ku mashquulsan tahay, ogow, ninkaadu waa kula guursan doonaa, wuxuuna ku jiraa mid labaad raarraadinteedii oo u buuxisa meesha aad waa u bannaysay adoon is ogeyn. iska ilaali gabar yahay saaxiibadaada inay ogaadaan ceebaha aad leedahay iyo meesha ninkaadu u tabayo. gabadha dariska kula ah hadday dareento inaad tahay gabar ninkeeda ku qaylisa, iyadu waxay matalaysaa inay tahay gabar ninkeeda aan ku qaylin doonin. kadib meesha adiga aad ka liidatid bay ninkaada iskugu xayaysiinaysaa si ay kaaga soo jiidato. haddaad tahay gabar nadaafad xun, gabadha dariskaada waxay ku dadaalaysaa nadaafadda si ay ninkaada kaaga soo jiidato. haddaad tahay mid cunto xun sidoo kale, ama qaylo badan, ama aan carruurta ku dadaalin, carruurtiisay wadwadaysaa si ay u dareensiiso in iyadu ay tahay qofku u raadinayay. ceebahaada asturo, ninkaadana fahan, waayo guurku waxa weeye laba guri oo hal guri laga yeelay, laba dhaqan oo hal dhaqan laga yeelay, laba nolol oo hal nolol laga dhigay, laba qof oo nolosha isku darsaday weeye. qofba dhinaca ooga aadan, ha ka dhammaystiro hana ka soo baxo. sidaas weeye nolosha guurka lagu sheegayo. aad baad ugu mahadsantihiin dulqaadkiinna iyo daawashadiinna. haddaad ka faa'iiday, agtaada ha dhigin. inta aan uusan weli gaarin gaarsiisa ay uga faa'iidaan, sabskraib taabo si aad u heshid barnaamij cusub oo faa'iido ku ah adiga iyo qoyskaada iyo diintaada iyo bulshadaada. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.